sidaan u aaminsanayn oo shib u dhin oo ninkasto masuul loo dilay oo qofka ka muhiimsan loo dilay hadii la qabtay hadaan la qabaninba Soomaa raadki awo waa in la taga goob kasta si ay idii waa in diyaar u ahaata goobti wax ka dhacaanba inay tagto oo raadadki soo ururiso hatta hadii kiiska nabad sugidu ay baareyso caawimay ka noqonayaan waxay u geeynaan raadadki hoggaanka baarista dambiyada hoggaan ahaan wuxuu u hoos tagaa taliska laakiin maamul ahaan iyo gudashada waajibka wuxuu u dhow fadhiyaa xeeraalyaha mar hadii lagu soo xiro hoggaanka baarista qofkaasi hadii la geeyo xeeraalintii loo geeyo maxkamadihiina loo sii geeyo oo ay ogolaadaan xarigiisa ayagoo fiirinayo eeda lagu eedeynayo maangalkeeda maangalnimadeeda fiirinayo qofkaasi xarigiisu waa sharci waana xalaal xarigiisu magaca iyo sifadu qaadanayana waa qof eedeysanaa oo la dacweynayo ilaa ay maxkamada ka baryeesho ama ku xukunto haddii qofka la soo xiray oo aanan la geynin xeerraalin iyo maxkamad toona oo aanan sharcigi la geynin qofkaasi wuxuu ku xiran yahay sharci darro waana xaaraam xarigiisa sifada iyo magaca uu qaadanayana qofkaasi waa qof afduuban cidda afduubtana meel kale ha ka raadin waa mas-uulka xukuma meesha uu ku xiran yahay amnina goormo sugmaa su-aashaas jawaabteeda maxay ahayd amni goormo sugmaa amni wuxuu sugmaa markii xogta iyo howlgalku ay midaysan yihiin waxyaabaha aan rabno baaristu inay qabato waxaa ka mid a dadka saraakiil ama mas-uul ama shaqaalo dowladeed oo ehelkiisii akribadiisa ay argagixisadu jiraan waa inaa gal dacwadeed loo furo su-aalo la weydiiya haddii ay caddaatay inuu ogaayo xogtiisa uusan gudbinne dacwad ciqaaba lagu soo ogaa si tallaab looga qaado sidaan u aamusnayn oon shib u dhaheen oo ninkastoo mas-uula loo dilaayay oo qofka ka muhiimsan loo dilaayay muwaadinkii koowaad ee caasimadda injineeriyiisu waa gurigiisa inta loo xafiiskiisa inta loogu galaa la qarxiyay asiga iyo mas-uuliyiintii kale ee caasimadda ka shaqeeyahay awogalkiisii hadda yaa ku qoran waa in galkiisii furaadaa intii laga gaarayo qofkii dembifaalihii rasmigaah intii laga helaayo waa inuu galkiisa furnaadaa furnaadaa keliyana maaha waa inuu kobcaa mar kasta oo la ururiyaa xogaha la xidhiidho dhacdadaasi wuxuu ka hadlaa xaashida tusaalaha baarista diyaar iyo dala indaajino hadda faylasha inta badan diyaar iyo ma lagu soo xiraa baarayaashiga tiin waa idin weydiinayaa aaway buugaagtii boliis ku shaqayn jiray oo biiga marka laga tago buugaagtii boliis ku shaqayn jiray oo rikoordka ahaa buugga dembiyada buugga dacwadaha buugga hantida maxbuuska buugga dembiyada waxaa lagu qori jiray any dembi oo dhaca soma dembi kasta oo dhaca soomaa haddii la qabtay haddaan la qabaninba sooma raadki aawo waa in la tagaa goob kasta si ay idhi waa inay diyaar u ahaataa goobtii wax ka dhacaanba inay tagto oo raadadkii soo ururiso hataa haddii kiiska nabad sugiddu ay baarayso caawimay ka noqonayaan waxay u geynayaan raadadkii